guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin guddigaasi waxay fariin digniin ugu direen xisbiyada uu kulmiyo iyo sida uu kala wadani, kuwaas oo ay sheegeen inay olole ka wadaan gobolka Togdheer oo ay ka socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guddiga ayaa waxay sheegeen inuu xisbiga mucaaradka uu cid soo gudbiyey dacwad ka dhana labadaas xisbi oo ku saabsan inay ololeeyaan xilli aan la gaarin waqtigii ololaha. iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxay yidhaahdeen sida ku cad maaragta habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaar qaybinta ee xisbiyada ee komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii April 2017 iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor waqtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaar qaybinta gaar ahaan qodobka toddobaad farqadiisa 13-aad 14-aad iyo 15-aad kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa kadib markii ay heleen darseen cabashada xisbiga u cid ee sumadeedu tahay u cid 2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha sagaalkeeda 2017 guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan waxa iyagoo kana baaraan deegaan waxay farayaan xisbiyada siyaasadda ee kulmiya wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa isla markaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu ogol yahay iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ee xisbiyada iyo komishanku wada saxeexdeen. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo warbaahintu wax ka weydiisay bal tallaabada ay ka qaadi karaan labadaas xisbi haddiiba ay u hoggaansami waayaan guddiga anshaxa ee ay wada sameysteen saddex xisbi iyo komishanku ayaa waxay kaga jawaabeen. Ganaaxu qodobka caynka iyo qodobka caynkaas ayuu sheegaya. Shir saxaafadeedkan waa digniintii ugu horreysay. Sharcigii qabanayeyna waa ku xigaa. Waxaana loo gudbinayaa komishanka. Go'aankana komishanka ka gaaraya. Xayaalaha ka mamnuuca xisbiyadu waa wixii xeerka ku qornaaya saxeexeen oo ay ka mid tahay inaan wax kaambeyna geli karin inta ay socoto kaadh qaadashadu. Marka qodobka labaad waxa weeyaan waxaa ka mid a calaamadaha istiikaradu ay ka mid yihiin waxa laalo wixii kaambeyni u eg oo dhan ee xisbiga uu leeyahay oo dhan ayaa ka mamnuuca guud ahaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.